walaal hadda sidaad maqasheen kolley shalay gelinkii dambe ayaa arrin hubkan dowladdu ay ka war heshay ciidamadaasna loo diray xilligii la rabay in dee lasoo wareejiyo oo la qabto oo la keenana waxa weeye war unbaa kolley soo baxayaana garanaynin baa shacabkii gaaray, shacabkiina waa ku yaacay hubkii waxa weye saasuu hub shacabka gacantiisa ku galo. Waa garta hadee hubkan si sharci darra ah uu ku yimid oo dalka kusoo galay ganacsata walba hubka ka ganacsan jirtay oo iska muxuu ahaa dadkan iska ah muxuu ahaa la yihahdo tijaarulxarbiga la yihahdo unbaa maaragtay waxaan iska watay markii gacanta lagu soo dhigayna dhibka kala yimid oo waxa weeye sidee aan mas-uuliyadda ku jirin baa waxa weeye ay ku dhaqaaqeen oo ay ku boobeen hubkii. Waayahay maamulku ma ogaa markii hore hubkan iyo siduu ku soo galay iyo goobta rasmi ahaan uu ka yimid? Anaga waxaan ka war helnay markii xuduudka uu soo galay. Waa garta ayaan ka war helnay hubkan kolley hay-adda sirdoonka muxuu ahaa la socotay ayadaana ciidanka muxuu ahaa dirtay annaga markii gacanta ay ku markaan ka war helno horta hore nalolma wadaagin. Shacabku marka ma ogaa xilliga idinku aad ogaateen ka hor mise marka warka idinka idin soo gaaray ciidamadu ay ku baxeen kadib bay shacabkuna xogta heleen? Taas dee waxba kama sheegi karo waxa weeye waqtiga uu xuduudka soo galay iyo marka shacabku ku yaacay isku mar bay noqotay. Waa garta annaga waxa weeye kolley ciddii hubka waday unbaa macnaha geysa laga yaabaa shacabku u sheegtay laakiin anagu markii nala soo gaarsiiyo la yidhi hubkaas baa muxuu ahaa soo galay ha la keena caasimada ay rahnay caasimadii dee intaan la keeninna shacabkii baa un muxuu ahaa wadada u galay oo verification tii la sameeyey baa un balaayo lagu wada kacay shabaab inuu isii gudbo wax diidahay ma jirto in uu muxuu ahaa dhibaato kala keeno wax diidahay ma jirto marka waa un wax la dhihi karaa musiibo qaran baa la dhihi karaa. Ma ogaateen rasmiyan meesha hubkaas uu ku socday iyo cidda lahayd wasiir haddii aad baaritaan sameyseen shalay ilaa hadda? Anaga hadee rasmiyan hadduu mar xuduudda Itoobiya kasoo galay waa Itoobiya nooga yimi. Yuu ku socday marka? Waxa baaritaankaas hadda waa uu socdaa oo mar hadduu xuduudda Itoobiya kasoo galay oo Itoobiya ka yimid baaritaankiisa in yacni ay ganacsato wadatay baaritaankiisu waa socdaa wararkaasna waa helaynaa laakiin waa la xaqiijinayaa hadhowtaana markii muxuu ahaa xaqiiqdaas ay soo caddaato. Waayahay wax mas-uuliyiina ama dowladda dhexe ama galmudug ama siyaasiyiin madax bannaan intaba ahaadaane ilaa iyo hadda oo aad ogaateen in arrintan ay ku lug leeyihiin ma jirtaa? May cid hadda aan maxaa leenahay hebel baa hawshan ku lug leh oo yani dee markaas statementigan kusoo saari lahayn soo ma statementigan kusoo qori lahayn wixii baaritaanka waqtigiisu qaata degdegitaankaas looma baahna wixii baaritaan kasoo baxana dee sharciga la horkeeni doonaa laakiin hadda hebel baa watay iyo hebel asaasaha iyo waxa weye dacaayad raqiis ay noqonaysaa waxaas. Ma la ogaaday hubka cadad ahaan inta uu la eg yahay gebi ahaan? Markii muxuu ahaa hubka dee documentigiisina maana helnin wixiina sida loo qaatay maysan noqonin si muxuu ahaa nidaamsan maysan noqonin si cashwaaya loo qaatay shacab baa isaga yaacay qof kasta wuxuu rabu qaatay laakiin waxaa caddayd in labada gaari midna rasaas yahay midna qori yahay intaasun baan xogtaas baan sheegi karnaa. Ciidamadii ammaanka ee gaadiidka ka hortagay wax ilaa iyo hadda hubkaas ay ka ceymiyeen oo gacanta dowladda ku jira oo aad noo sheegi karto ma jira? May waxba kama caymin karin waxba kamaysa caymin jaaniskaas maysa helinba. Waa garta waa arkaysa sida baraha bulshada loo soo dhigayay sawirada gawaarida iyo meesha gawaarida magaaladana ma soo gelin banaanka looga hortagay meeshaasana dhibku ka dhaca.
واجرتي marka ciidankuna ma xakamayn karin de shacab badan baa ku baabiilaa haddii isku dayaan in muxuu ahaa ay xakamayaan gaadiidka dadkii waday darawalladii iyaga xaggee ayay aadeen oo ilaa hadda macluumaadkooda ma haysaan mar haddii dee meesha moogtay dagaal baa ka dhacay dagaalkii ka dhacayna qof kasta waxa weeye waa un kulli ammaanku ah ciidamada ammaanku waxyaalaha hadda ay maaragtay ay ku daba jiraan oo cabuda ku joogaan oo rabaa inay xaqiijiyaan gaadiidka ciddika iska lahayd ciddii darawallada ka ahayd waa shaqada hadda la wado waana lasoo qaban doonaa kulli markii lasoo qabto ayaa tiradan la ogaan doonaa cidda u socotay la ogaan doonaa cidda iskale cidda macnaha soo sahashay in lasoo safriyo waxaasoo dhan markaas ay soo bixi karaan laakiin hadda meesha dagaal baa ka dhacay qof kastana wejigiisa uu cararay ciidamadiina dee markii shacab uu soo aado shacab soo wajahay maleeshiyaadkii xataa shacabku soo dhaafay shacab may wax badan karaan way ka muxuu ahaa yara durkeen marka arrin hadda la xakamayn karo waqtigaas ma ahayn waayay wasiir hubkii gacanta shacabka ayuu galay meelo badan ayaana la geeyey oo caabud waaqi iyo deegaanada ku xiran ah idinkuna waxaad sheegteen in hubkaas sidii aad ku soo celin lahaydeen ba aad ku soo celinaysaan marka qaabkee ayay suuragal ku tahay in hubkaas gacanta dowladda lagu soo celiyo shacabkii laga soo wada celiyo sidaad ogtahay dadka waxaa yacni dhaqan bay leeyihiin ugaasiin leeyihiin waxay leeyihiin muxuu ahaa dad waxgarada hubka in uu sharci darre yahayna waa mataqaana mid lawa wixii laga soo celin karo dabcan 900 inuusan mataqaan macnaha waa ay shacab inuu galay baa maaragtay ku cad meesha oo dad macnaha waxa weye iska ordahay dumar iyo rag iyo looma kala harinin sida marka lagu soo celin karo horta waxay u baahan tahay dee kulamo fara badan iyo dadkii in la wacyigeliyo oo dadki wax loo sheego waxaasoo dhan ayay u baahan tahay marka ma sahlana inay muxuu ahaa yani si sahlan la yidhaahdo lagu soo qaado xoogna dee shacab miyaa la dagaalamaya waxa weye xoog suuragal ma noqonayso ciidan weerar ah oo shacab aadahaya ama si ku duulahaya horta haba yaraatee ma jirto laakiin waxaa lala tashanayaa dadka waxgaradka ah dadka muxuu ahaa hubka wixii halis ah oo dhibaato u keenaya ummadda oo waxaweeye aan ahayn waxde hubna waa hub shacabku yaqaano dadku la tacaamulaan oo layaqaan hubna waa hub u keeni kara khatar u keeni kara marka waxaasoo dhan horta in la kala ogaado waxa ay yihiin rasmiga waxa meesha laga qaaday waxaasoo dhan shaqay u baahan tahay kadibna waxa weeye dadka waxgaradka iyo ayaa lala sheekaysan doonaa oo lala shiri doonaa iyagaa nagala qayb qaadan doona haddii alleed isla arrimahan ciidamada ciidamo ayaa la leeyahay waxay dul degeen caabud waaqi iyo deegaano dhow sababo la xiriira arrintan hubka ciidankaas iyo ujeedka ay u socdaan iyo qorshaha halkaas ay ka hayaan wasiir maxaad nagala wadaagi kartaa ciidanka sidiisaba ciidanku meesha markii ay foodo timaado wax kastaa ka dhici kara khawaarijtaa usoo dusi karta waxaa imaan kara inay ayagu isku dayaa inay xataa muxuu ahaa hub ka iibsadaan meesha waxaasoo dhan waxa weeye inay ciidanku xakameeyo oo fowdo iisan ka imaanin meesha dhib kale inuusan ka imaanin shacabka inaan haddana la dhex gelin oo waxa weye khawaarij lafirkooda iska faa'iidaysan shaqooyin badan bay ciidamada u joogaan meesha waxaweye ma aha keliya deed ciidanku duulaanna ma aha cabudaarna dee waa meel magaalo shacab degan yahay oo waxa weeye dhibaatana aan lagu ogeyn wuxuu markii dee shacabku ay arrin ku furmato waxay u baahan tahay si farsamo leh in loo xaliyo laakiin waxa weeye weerar iyo dagaal iyo midna ma jirto marka ciidamadaas oo wax qorsho dagaal ah ama abaabul kale oo meesha u tagan ma jiraan may ma jirto ma jirto waayahay gabagabadii wax mas-uuliyiin dowladeed ah oo arrintan muqdisho uga imaanaya si xal looga gaaro ma jiraan warar arrintaas ku saabsan ayaa soo baxaya kolley dowladda federaalka waa hadashay maantay inay hawshaas ay yacni ka shaqaynayaan oo ay muxuu ahaa rabaan inay dabagalaan ciddii waxaan ku lug lahayd ay baaritaanka ay ka qayb noqdaan waay ka dhawaajisay annaguna waa soo dhoweynaynaa baaritaanka iyo shaqadan iyo qaabkii loo xakamayn lahaa waxaanoo dhan inay ka qayb qaataan aad baan soo dhoweynaynaa hadsoo dirayaan muxuu a wafdina aad bay muhiim u tahay ma ka wada hadasheen weli kamaana wada may weli kamaana wada hadlin waa gartay ugu dambeyntii marka ilaa hadda maxaa natiijo ah ama raadad ah oo aad hesheen oo ku aadan
bilowga baaritaanada hor dhaca ayaad samaysay? Kolley aad moogtahay xogtu mar intaysa bislayn cidna lalama wadaagi karo. Shaqadu waa socotaa, haddii alla idin waana soo bislaanaysaa. Markay bislaato markaas lala wadaagi doonaa, media la wadaagi doonaa haddii alla idin.